الرحيم هبي وناكسن داود يالا حالكن و تلفشن غرق سوماليهد عاو ورك وحايدين تبنيان اقوى يونس دوران علي ومالين كلا اوغيسياش قران كا ايكو هوليهين اما ايكو قد جيران لما يسترك وجيه كوباد دقال كدن كا قواريش تا ما في يدا ارحان كدرني الشباب سيانو هلنو امني برواقو ينباد وحاينا لكو دون موادين انان تاغيرنو ايدن كينا قران كا يفرما هوري عدو كوبع سنية إلهي هقولي إذن كان قرنك أدقال حقا كجرة أقبارات كوغوة وين ورك عاوة تيفيق غرك سوماليهدنا وحاكمي دا ديبو هابين لغو سميي بلعدة قرنك وين آذن عدد يأديقي عصب أو لغو سوكرديي مسوليين كترسن سفارد سوماليه أي يواندا أو كقيب غلي حفلد أي كوغلين جبينيين أرضي سوماليهد مسؤولين كلا ترسن دولة فيدرالك الصومالية يجعل مدوغو كقيب جلية حفلة لوجود بلدك يد اسمه جلها الديجان كما قال ذا عدده. دلنت كنا العاصمة مقدسة أو كل راح السنة يجوا النبضات هل كقوارب تبيك سنة سي هرمك عاصمة دا يدل يرضى بلوجود جلية جدد كودي. ووربحين ورك عاو عقد عوض أنتان أخبارات كدي بدنا وحقوه وين دولتها أمريكان كيوكي ورح سياسي كسر صارين دجال كعروس كسر على قبل كم حاردة قضوا بلاسيه كوكلا يا وركن عاو عقد عوض أنتان هدي إبوينا يدمو markala habeen wanaagsan saaxiibayaal waa habeenimo jimca sabtii ay soo galeysa taariikhdu waxay ku asteysantahay 12ka bisha 8 Agoosto sanadka 2023 dibu habeen ballaaran ayaa lagu sameeyay bilicda garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cismaan ee Aadan Cade iyo adeegyo cusub oo lagu soo gordhiyay garoonkaasi warbixintan waxay noo soo jeedinayaa wariyaha Maxamed Nuur Johannes halkan waa raalka garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah oo ay ka soo degtaan diyaaradaha duulimaadyada caalamiga ah ee sagalka goosha hawadeena Soomaaliya iyadoo qaarkood ay dib ugu laabtaan dalalka adduunka qaybta guduudka casaanka ah ee leh labada ringo ee caddaanka ah waxaa ku eg duulimaadyada diyaaradaha iyadoo ay halkan aan taaganahay ay tahay goobta ay ku soconayaan gaadiidka qaada xamuulka diyaaraduhu ay keenaan ciyaadaha gargaarka iyo kuwa ganacsiga waxaana dhinaca kale ay tahay jidka laga baxo oo ay gaadiidku isticmaalaan sida gawaarida shirkadda Fafori ay leedahay ee ka shaqeeya howlaha adeega iyo shaqooyinka uu garoonka Aadan Cabdulle u qabto mujtamaca Soomaaliyeed iyo ajaanibta caalamka iyadoo ee dhinacan kale ka mid tahay meelaha dib u habeynta lagu sameeyey loogu talagalay in ay ku socdaan dadka waxaana ku sawiran astaan ay dadka ku garan karaan in socodka xagga lugta ee food stamps-ka loogu talagalay garoonka Aadan Cabdulle ee qaybtan raamka ayaa ah markii ugu horeysay ee qurxin noocan oo kale ah ee astaamaha jidadka ay dadka ku socdaan iyo kuwa gaadiidka loo sameeyay iyadoo arrintan ay tahay astaamaha garoomada caalamiga ah ee dalalka adduunka ay ku sameeyaan si looga kala garto goobta ay dadka ku soconayaan iyo qaybta gawaarida ay isticmaalayaan waxaana uu ka soo bilaabmaa Ever 5 ama 05 iyadoo uu ku eg yahay ilaa iyo 12 taasoo loogu talagalay in ay dadka qaarkood ee soo dhaweynta ee wufuudda caalamiga ah iyo kuwa hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay iguna istaagi karaan astaamahan ayaa gacan ka siinaya ilaalada ammaanka ee garoonka ee ciidamada booliska iyo mas'uuliyiinta maamulka garoonka in ay dadka isticmaalaya garoonka ee rakaabka iyo dadka soo dhaweyntaba ay kala gartaan halka iyo meelaha xeendaabka ah ee gaadiidka diyaaradaha ee hawada iyo kan dhulka ee baabuurta xamuulka iyo gawaarida yaryar ee kuwa weeshashka ay dadka rakaabku raacaan markay diyaaradda fuulayaan ama ay uga soo daadagaan
مريحة مامول كجران كأذن عبد الله مدن محمد سعيد عبد الله وكدي مركي لو مقعابي حلك مامول كجود مارينتا هولها جرانكا لو ريجي حفيز كأفر اللواتنكي بشي سبتمبر سنة كي لبضو كوني لبي اللواتنكي ايا بلابي دردر قلنتا هولها اديق جرانكا غار اهان وضا شاقينتا حفيزيضا شاقوينكا ان لوغا مارمن ايو هولها ايهي ادها كلا دوان دولة فدرالك الصوماليا قدها جرانكا ماريا محمد سعيد عبد الله يا إيشي إن أنت بدن لا تشي لا صميو ما ملك جرانكا مسؤولين تا شقوداجيين ملاحظة شركة فافوري جدجة أديجة ديارضها هي ذها هي ذا دولستا أقسمها جود وزارة الجديدك هي دولستا هوذا iyo xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dawladda hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya sidii lagu hagaajin lahaa bilicda iyo quruxda garoonka diyaaradaha oo kamid ah ilaha wax soo saarka dhaqaalaha dalka maareeyaha maxamed saciid abdullahi maareeyaha maamulka guud ee garoonka aadan abdulle ayaa uga mahadceliyay sida howlkarnimada iyo wadaninimada ku dheehan oo ay mas'uuliyiintu uga qayb qaataan horumarinta garoonka Aadan Cabdulle waxa dhinaca kale socda howlo lagu balaarinayo raamka garoonka qaybta diyaaradaha howshaasi oo ay gacanta ku hayso shirkadda Fafori ee Turkiga marka ay soo dhamaatana sida uu maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle uu inoo sheegay xaliga ay ka jiri doonaan madaxda sarsare ee dawladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Hamza Cabdi Barre garoonka Aadan Cabdulle ayaa in dhawaale ahba hooshiisa dib u dayactirka ay socotay iyadoo ay qaybo kale oo lagu balaarinayo barxadda guud ee diyaaradaha la dhigo ee kuwa caalamiga ah in kuwa dowladmaadyada gudaha howlahaasi la rajaynayo mustaqbalka dhow in lagu sameeyo arrintaasna waxa ay fududeyn doontaa isu socodka gaadiidka hawada diyaaradaha isticmaala garoonka Aadan Cabdulle Maxamed Nuur Maxamed Abuukar warbaahinta qaranka garoonka Aadan Cabdulle مسؤولين كتير سن سفارة يوغاندا الصومالية يا مانت مجلة كمبالة يا حالون تودن كاسي وحي وقب جلين حفلة أيكو قرن جبينيين أرضي الصومالية دور ميسيميت كمدة جامعة لها هو وين يكو يلا دال كاسي محمد بريت الشيا وركن كمبالة إنه قصدري. وحا مجلة كمبالة عاصمة دال كيوغاندا لغو قبتي حفلة قرن جبين تأرضي الجامعة كفانش. taasoo ay dhigtaan wadamo kala duwan oo Afrika ka mid ah waxana Soomaaliya uga qalinjibinayaa arday kor u dhaafaysa konton arday xafladda qalinjibinta waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socda safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo marti sharaf kale markii xafladdu soo dhamaatay waxa warbaahinta qaranka dareenkooda uga warbixiyay ardaydi ka qalinjibinaysa jaamacadda وأنا أقول لك أن أنا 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 waxaan leedahay ardayda qalin jibisay jaamacadda ka fendish oo degreega iyo masterka way soo gujiro ambalye markoobaad iyo mar labaad sidoo kale waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha ardayda iyo qaybsamaha safaaradda Soomaaliya ee waxbarashada ee dalka Uganda Liban Hussein Diru waxa sidoo kale halkeena ambalye uga diray raba ardayda jaamacadda ka fendish dhamaan waxa way fikradeeda kala duwan waxa way jaamacaddu ku kooban tahay waxaan leeyahay waxa la soo gaaray maanta farxad iyo reereen oo waxa way in badan asuubaysay waxaan leeyahay hambalyo marka hore waxaan mahadas kale ilaahay soo keenay xafladaana qalin jibinta jaamacadda ardayda Cavendish ay ka qalin jibinayaan ardayda Soomaaliyeed oo in ka badan 100 arday waxaan leeyahay marka hore hambalyo marka labaad waxaan leeyahay aqoontii waxyaabihii jaamacaddu ku barteen inaad dalka dib ugu soo laabataan
intii fursad u helaysay inay dalka dib ugu laabtaan waxaan rajaynayaa markaa dib dalka ugu laabta aqoontiin iyo dib u diska dalka ayaa ka qayb ka noqotaan jaamacadaha dalka Uganda ayaa waxaa sanad walba ka qalin jabiya boqolaal arday oo Soomaaliyeed oo heerarkooda kala duwan ka baxa Ahmed British warbaahinta qaranka Kampala Uganda duulii ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Cadaado waxay uga qayb galeen xaflad lagu dabaaldegayay dhismihii golaha deegaanka Cadaado iyo doorashadii maamulka degmadaasi oo hal sano ay ka soo wareegtay Jeelaane Xasan Cusmaan ayaa warkan Cadaado inooga soo diray madal ay ka soo qayb galeen wasiirada iyo xildhibaanka ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka tirsan wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Cadaado ayuu maamulka degmada Cadaado ku soo bandhigay waxqabadka sanadkii la soo dhaafay taasi oo ku beegnayd sanad guuridii ka soo wareegtay markii dib loo doortay golaha deegaanka ee degmada Cadaado gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiri warsame oo gooreen madasha ka hadlaya soo bandhigay waxqabadka sanadkii la soo dhaafay iyo sidoo kale qorshaha lixda bilay soo socota barnaamijka halkan aan ku soo bandhignay in aan sheegno oo aan soo bandhigno nagama ahan in aan ku faano iyo in aan isku xayisiino laakiin waxaan ugu talagalnay xisaab celin in wixii aan qabanno wixii aan naloo dirsaday iyo wixii naloo idmaday waxa aan ka qabanay in aan xisaab ka soo celinno ayaan ugu talagalnay waxaa xasuusatan degmada markii aan qabanayna xilka adeega bulshada qaybo badan oo kamid waxa lagu qaban jiray meel ka baxsan xarunta degmada dhammaan adeegyada hadda la idin soo bandhigayo kuwa kaletana xarunta degmada lagu qabtaa lixdii bilood hore wixii aan sheegnay waxaa ka mid ahaa dokumentiska halkan caawa iyagoo ag juwal ayaala waxaan inagoo dhahayna waan raadinaynaa dokumentis noocaas ahaan keenaynaa sabarloogaan diyaarinaynaa annagoo dhahayna halkan ka hadalno laakiin caawa waxay ilaahay maadiisa in sabarloogii iyo rajabuudkii iyo dokumentiskii oo dhammaystiran inay hortiina yaalin waxaan rabaa inaan sheego lixda bilood soo socota kow waxaan rabnaa inaan qabanno inaan hirgelin si buuxda u hirgelinno naqshada iyo balaanka la soo bandhigay inaan si buuxda u dhaqangelinno ayaan rabnaa u hirgelino laba waxaan rabnaa inaan si buuxda u bixino dokumentiga dhulka oo lixdaas bilood soo socota u hirgelo waxaan rabnaa inaan dhisno sidii hore loo sheegay 5 kilometir ee ah laamiga weyn ee magaalada dhexmara General Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan iyo Xildhibaan Cabdi Saabir Nuur Shuuriyo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay dhankooda sanad guurada dib u doorashada golaha deegaanka iyo maamulka degmada Cadaado waxayna ugu baaqeen bulshada reer Cadaado iyo deegaanada ku xiranba inay la shaqeeyaan maamulka degmada Cadaado waxaan kugu ambalinayaa shaqada fiican oo aad na soo bandhigteen waana hormar bilow ah oo hal sano ah waxaan filayaa mandate-kiina waqtiga uu ku dhamaanayo inaad koobiga soo qaadatay magaalada ka dhigi doontaan wixii caawey aan halkan noogu soo bandhigay runaantii waxay ahayd hawl runtii aad midadiina u leh waxqabad muuqda ayna mudan tahay degmada Cadaado kana soo daahay runaantii aaday runtii qiiro noogu abuurtay halkii sano oo sanad guurida ka soo wareegtay waqtiga la doortay golaha deegaanka oo hogaaminaya gudoomiye Faarax shaqada uu qabtay waa runtii shaqa aan la soo koobi karin Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay dhacdadii deegaanka qorof loogu laayay shanta caruurta ah kuwaasi oo ay dileen kooxa maleeshiya beeleed ah falkii foosha xumaa ee caruurta maaragtay lagu xasuuqay ee xadgudubka ku ahaa diinta iyo damiirka intaba in aan cambaareyno oo maaragtay luuqadda ugu adag aan ku cambaareyno falkaas shaydaaniga ah oo aadka iyo aadka u xun oo aqliga iyo insaanka iyo diinta iyo xishoodka iyo damiirka intaba ka maran waxaan sidaas oo kaleeto u tacsiinayaa dadkii ehelka ahaa ee caruurtaasi ay ka baxeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir qayr qaba ha siiyo waxaan runtii bogaadin mudan dowlad goboleedka Galmudug ilaa hadda tallaabooyinka ay qaadeen oo ah in dariiqa cadaaladda la aadiyo dadka dambiilayaasha
تاسا أهرنتي وحوارية دولنما لقوك الجو يكره مركب وين دولنما وش غيسا رنتي فلحن أو دعاء وقف دلي أو سمايو فلكلو كسيحن أو لوج جوابه داو ومعها لبده قيس من ديجان كان داو ومع مركب دات كرير على هذا هل كان جوبي أو دياشي يقويه كا وحلقت بوحي تاي وح وحلقت ديدو أو قمهم زن وعضمير ضميرك إنه شقيه دينته إنه شقيسه عقلك إنه شقيه ويا نقن كقبل جاء عقدة يحمان تقص ليسا وحيابه نوع عاسي أي كسر تجري كران وإنا نسكدين دب دور شدة قل أحد دجان كه يمامل كدق مدى عداده يا وح يكوب جنات طبنك أغسطس ولا بدك كن لبي إلا بعتنك waxaan xilligaasi laga joogaa hal sano taasi oo xalay maamulka degmada Cadaado madashaasi ugu tala galay inuu ku soo bandhigo wax qabadka sanadkii la soo dhaafay iyo sidoo kale to qorshaha sanadaha soo socda Jilani Hassan Usman warbaahinta qaranka Soomaaliyeed dalinta ku nool gudaha magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan ayaa ku raaxaysanaya jawi nabadeed halka qawaarijtii mafiyada heede arxanka darneed ee argagixisada shabaab oo markii hore banaysatay horumarka dhalinyarada iyo burburka caasimadda ka shaqeynaysay haatan ciidankeena qaranka ay ku ugaarsanayaan gudoodkoodii Maxamuud Cabdi Deersha ayaa warbixintan u diyaariyay sanadka hor walwalkoodu waxa uu ahaa sida ay naftooda badbaado ugu heli lahaayeen balse maanta waxay ciyaarayaan kubad tani waxay muujinaysaa sida loo jabiyay kooxda xagjirka ee Al-Shabaab oo Pepsi ku haysay meelaha bulshadu isugu timaado ee magaalada Muqdisho gaar ahaan garoomada faala kamida ay taageerayaashu maanta soo daawashay garoonka Ahmed Gali Stadium maalintii waxa ay bilaabatay dhidista 10 saac garoonka bilaabatay la iyo 6 saacnimo laakiin maalmaha fasaxa laga yaabaa in halkan toban saac isdii saacnimo la gaaray mararka qaar waxa laga yaabaa in garoonka xitaa lagu gaaro garoomada qaar oo meelo kale lagu gaaro xitaa ilaa iyo subax oo kale lagu gaaro salaas subax oo kale wallahi waxa la dhigi karaa dadkii oo amniga iyo markii hore oo magaalada sidii hore ay yani isku midaysan ahayn oo hadana waxa way farq weyn u dhaxeeyo ciyaartoydu cuslaatay iyo dhalinyarada leh hamiga fog ee sporti ayay kulmiyaan garoomadan halkaas oo si nabad ah ay ugu xifaaltamaan waxaan aad u xiiseeyaa ciyaaraha oo daawadaa waxaan hamiga ka leeyahay national team of Somalia insha Allah kun qowaa maaragtay qurux badan dee anaga maaragtay diyaarsan wax isla dheelayna kooxo oo maaragtay isku kakeena oo ruus ah haddaa kaftan waa ay farmi aan tiina ku dhalanaa anaga laakiin dad badan hadda isla ciyaareen waxa jira maaragtay oo ayagoo weynaad ku bartay oo aad dad ku jibinaya ciyaaraha garoomada salxu waxay ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada iyo nabadda iyadoo dad badan ay garoomadaas ka helaan saaxiibo cusub tiimka marka tiim engineering waay oo shirkadda ka watirsanahay ciyaartaas oo ku ciyaarna galabta soo isniina si ciyaar wanaag ah saaxiibtinimo ah xisaabtana oo hal tiim oo halweyn waxaan lahay hal tiim oo halweyn ka watirsan marka sports kala oran waxa loo yiri waa isdhexgal bulsho maasha Allah anagana aad iyo aad ma aragtay u ciyaarnay ciyaar wanaag buqlaan si xafadeysan oo rag ciyaar oo weyn ku jiro maamulayaasha garoonada oo soo maray waqti aysan furi karin ganacsigooda ayaa hadda shaqeeya saacado badan taas oo dhinaca kale ka qayb qaadatay shaqo abuurka magaalada garoonka anaga sida ugu talagalnay baa waxa uu leeyahay habeen iyo maalin subaxii horena cidda la lakiin cidda rabtaa ku aalimitay karto sidoo kalena wixii galanta ka bilowdana ilaa kaadinkii sidee saaxiibnimo waxaa ku dheelay tiimamkaas oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqeeyso qaybaha kala duwan ee dalka runtii qof walbana waxaan ku soo dhaweeyaynaa gacmo furan inkastoo Muqdisho ay muujisay inaysan horumarkeeda celin karin taakooyinka ay argixisada u dhigayso haddana waxay u baahan tahay in dhalinyaradu banooniga ka sokow ay muujiso kaalinta kaga aadan amniga maamulka degmada xudur ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta daafuray dib u habeyn lagu sameeyay ceelka biyaha ugu weyn magaaladaasi oo kulkii hore ahaa mid qaraar ah dadkan ay ku dhibanaayeen balse haatan laga dhigay mid macaana maxamed xasan cabdiraxmaan ayaa warkan xudur inooga soo diray
ciidan ku yeelay xaafada Sheekh Weyse magaalada Xudurtan iyo markii la hirgeliyay biyo dhanaana ay bulshada ka dhaansanayeen oo aan loo isticmaali karin cabida iyo cunta karinta hase yeeshee dadaalo badan oo maamulka degmada Xudur ku bixiyay hay'ada aktarna fulinta mashruuca ka saaciday waxaa lagu guuleystay in ceelka lagu xiro qalab biyaha lagu nadiifiyo macaan ka dhiga taas oo noqonaysa markii ugu horeysay oo ceel ku yaala magaalada Xudur biyo macaan laga dhaansado gudiga biyaha ceelka gacanta ku haya ayaa sheegay inay ilaalinayaan hantida dadweynaha mas'uuliyadeeda ay qaadeen wayba ballan qaadan oo noona mas'uuliyad u lahayn inuu gudiga doon iyadana ma tusi qalabkiisa ay shaqeeyay sida lan isticmaalay sida lan ilaaliyay mas'uuliyadaas uu gaarnay haado doonta inuu ilaalin inuu dhaqaaleyn walaalku ku bedelo walaal lahanaanayo sifeyn lan tusi qaar ka mid ah dadka ceelka biyaha ka dhaansanayay iyo wax garadka magaalada Dahfurka ka qayb galay ayaa maamulka u mahadceliyay ceelkaas dhamaanahay langi kuweysi sida ta korke ee dadlaca ku soo biiray ma waraabo korna ee nugeysiga lay lug isticmaalay ee mahayti meerashada maasha Allah alxamdulillaah taab bi nadiif ee aafi aanay nagad la mudan beer dhar dhagaale abitaanka awlaad maasha Allah wallahi wallahi oo ilaahay min shukriyow oo ilaahay min maayo geesay kareeray geed may lagi baanga aw hatan ku la tiray inuu ko hay waraabe oo ee rigi ee nanka aan uga hay geek haraad la ka bedelo wal oo magalaha ku shaqeeyay maskantisa ku sheenu eeda uma hasultin ee guulu anay goobnimo iyo wali boo hormar si rajeyan Abdullah Nur Oomane oo ka socday wasaaradda tamarta iyo qeyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Xudur Umar Abdullah Maxamuud ayaa ka hadlay dadaalka lagu bixiyay hirgelinta mashruucan iyo faa'iidada bulshada u leeyahay markasta way iska deeyane intii xubnaha aruurina meel ay ayay degmada ka saabsan oo qorshe meel ay aan jeedina haydo tii markaas wal hayto meel ay ka biyo hadda meel ay toddobaadkan soo way soo biyo doona wadamada soo biyo doona oo la koobay doona magaalada guud ahaan walaalayaal ka yaala siin shaqeeyaan inta biyaha saaraan bulshada siin ka filiin markii koreeyta ana fiiskan kooyay i dhaqtan meel ku shaqeeyay eelkan filtration ku inta la saara waan lagu shaqeeyay alxamdulillaah geeka meel raayisa goob joogan ana dadkii uleen waraamni dadka tigeenka meel jaraan waraadan maalmoon inta la soo biibo lan birisa dibarba bulshadii ba isticmaalaysay meel raayisa way ku waraabay idiyada ku mahadnaan walaal kororan kaliya ma haytay sanadkii hore raadidur kulli iyo booyin sanadkii hore muddi la ogornaadan ee nabi aadi yahayti hata ogornaadan oo shaalo wal iska hay waraa biyo ku dhamaadan raadidur jididka surumaan bi hareedo jirgaan la kashay adan la kushaani gaar damir la xari ya hal dollar la mudara la qaan ay jirgaan kast maxamed xasan abdiraxmaan warbaahinta qaranka magaalada Xudur dadawana saaxiibayaal oo TV ga qaran ka Soomaaliyeed markaan akhbaaraadkii dibadda ayaan aadeenay dalka Itoobiya maalmihii u dambeeyay waxa ka socday dagaal qaraar u dhaxeeyay ciidanka federaalka Itoobiya iyo jabhada faano waxana si gaar ah colaadaan ugu alisneyd gobolka Maxaarado dad badan ay ku dhinteen kuwa badan ay ku barakaceen hanti badan ay ku burburtay waxa kamid ah dowladaha walaac ka muujiyay dagaalkaasi dowladaha Mareykanka iyo UK waxana ay soo saareen warsaxaafadeed ay ku qoran tahay dal adag Mareykanka iyo UK ayaa ku biiray wadamada kale ah Japan Australia kuwaas oo walaac ka muujiyay xaaladda amniga si xumaanaysa ee dalka Itoobiya rabshada dhawaan ka dhacay gobolada Oromada iyo Amhaarada ayaa horseeday dhimashada dad shacab ah iyo xasilooni darro ayaa lagu yiri bayaan wada jira oo ay soo saareen Jimcaha maanta ah qaburada arrimaha xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay ayaa hore u sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda amni darro ay Itoobiya wajahayso iyagoo dowladda ugu baaqay inay xaalad degdeg ah ku soo rogto gobolka Amhaarada oo dagaal haatan ka socdo dan kale Israa'iil ayaa shaacisay inay soo daad gureynayso in ka badan 200 oo isugu jira muwaadiniinteeda iyo dadka soo jeeda qoomiyadda Yuhuudda ee ku nool labada magaalo oo ku yaala gobolada dalka si gaar ah gobolada Amhaarada gobolka Amhaarada ay dugto waxa ka socda oo waliba sii xoogaystay dagaalo u dhaxeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo milishiyaad ka faano oo ah milishiyaad deegaanka ah oo ka dagaalama gobolkaas intaa saaxiibayaal waxaan ku soo afmeereynaa warkeenii habeenimaad ka daawanaysay TV-ga qaranka Soomaaliyeed intaa warnu caan ku kulmi doono sidaas iyo maana Allah